suurtagalay qodobadii aan halkan isla goobtan aan ku gaarnay qaybaheedii ugu muhiimsanayd ayaa maanta halkan noogu suurtagashay oo ahayd in maleeshiyaadka halkan isu dirirtu ku dhaxmartay in lagu kala raro isla markaasna meeshii laga raray la dhigo ciidamadii labada madaxtooye ee Puntland iyo Galmudug halkaas oo ay ka shaqeynayaan xasilinteeda iyo nabad ku soo dabaalideeda cid kasta oo isku dayda in ay carqaladeyso nabadda in ay carqaladeyso wanaagii iyo xabad joojintii halkan lagu gaarayna tilaabo sharciye inay ka qaadaan ayay u fasaxan yihiin waxaa la rabaa labada dhinacba inay isxakameeyaan goobihii lagu ballamay oo ahaa Galdogob iyo Badiiradleyna in si toos ah ay ciidamada u kala geeyaan sidaan ugu ballamnay haddana in afafka hore dhammaantood waa wada jeegaraynaynaa waa wada fiirinaynaa meel kasta oo ciidan lagu ogaana waan soo kormeeraynaa in la raray iyo in kalena markaas waxa weeye muxuu ahaa inaan xaqiijino kama tagayna saasaan u taagnaanaynaa inta laga xaqiijinayo in ay dhammaan ka baxeen meelihii ay isku hor fadhiyeen oo dirirta ay ka jirtay waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dhammaan mas-uuladii ay ka socday labada heer dowlad goboleed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ayaguna nagala shaqeeyay sidii hawshan loo dhammaystiri lahaa oo qodobadan loo fulin lahaa qodobadii hal qodob ayaa nooga haray kaasna waxaan daba dhigaynaa marka aan maantay galabtay iyo berritoole aan hubsanno in labadan qodob la xaqiijiyey oo dhammaan ciidamadii laga raray meesha ayaan kan kalena oo ah in odayaashii la isugu yeero oo meeshaas lagu wada hadashiyo halkaasna ay ka bilaabato wadahadalkii laguna gabagabeeyo guul iyo gobonnimo haddii aan laydmo maantay waxay inoo tahay maalin farxadeed maanta waxay inoo tahay maalin guuleed maanta waxay inoo tahay dirir soo socotay dhowr bilood oo aagaan ka jirta in maantay lagu gabagabeeyo oo lagu kala qaado ciidamadii is horfadhiyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay noo dhaga nuglaadeen maleeshiyaadkii halkan dirirtu ku dhex martay oo inaga aqbaleen in ay qaataan awaamirtii dowladuhu ay soo saareen oo ay fuliyeen iyadoo odayaashuna nagu garabsiiyeen oo si wanaagsan oo aan lama filaan ah ay nagu qanciyeen labada dhinacba in ay baneeyaan meelihii dirirtu ka jirta markii labaad waxay ahayd saddex beri ka hor markaanu halkan isugu nimid mise afar beri bay ahayd oo afarta qodob oo aanu soo saaray halkan aanu ku heshiinay qodobkii koowaad oo ahaa xabad joojinta ilaahay waa noo suurtageliyey dhowrka maalmood xabadi ma dhicin ilaahay baa mahadiska leh maantay waxaanu u soo noqonnay inaanu suurtagelinno laba qodob ciidamadii inaanu kala rarno ciidankii nabadda sugi lahaa oo Puntland iyo Galmudug ka socdayna in ay hubiyaan xabad joojintii halkan aanu ka hirgelinay maanta waa soo guurnay gaalkacay aan saa ka soo guurnay ciidamadii xasilinta ama ka shaqayn lahaa nabadgelyadana waa nala soo guureen way nala joogaan ciidamadiina waa joogaan raashinkoodii waa soo rarteen gaadiidkoodii way wataan meeshaan hadda aan ka hadlaynay joogaan waxaan rabnaa ciidamadaas inay xaqiijiyaan amniga Galdogob ilaa Badiiradle inta u dhaxaysa Galdogob ilaa Badiiradle ma rabno ciidan dambe oo ka soo duula Galdogob ama ka soo duula Badiiradle